kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada wararkii ugu waaweynaa soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta hihaaweyn qodobada warkeenna aada ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda soomaaliya iyo wafdig uu hogaaminaya uo gaaray magaalada baydhabo ee xarunta ku-meelgaarka maamulka koonfur galbeed soomaaliya webiga shabeelle uu ku fatahay deegaano ka tirsan gobolka shabeellaha hoose laamaha ammaanka degmada guriceel oo gacanta ku soo dhigay aadeysano loo haysto allahw naxariista dilka marxuum cabdulaahi cali hudey hogaanka dhaqanka a c c oo digniin adag u diray xukuumadda somalilan qodobka dibadda ee warkeenna aad ku daawo doontaanna waxuu yahay toddobaatan qof oo lagu dilay weerar ka dhacay dalka burkina faso hordhaca warkeenna ayaa daawateen haatana kusoo dhowaada warkaasi oo faah-faasan aan ku bilaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda soomaaliya iyo wafdig u hogaaminaya ayaa gaaray magaalada baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya halkaas oo ay kulame ay kula qaadanayaan هجان كسرى إمام الكاسي مدحونها ما ملكا كون فرق البيت سومالي يا عبد العزيز حسن لفت جرين أي أغل كم دحتو يدا أما قال هذا بيد أبو وح وكوكا بلي وفدي وهو جامنا يي رجلو سير كحجين كحكومة فدرال كسومالي يا سالة أحمد جامع وفدي يسئ خبي كهيان مدح هذا هي ذا كش غيار رمها جرجر كا مدحون اللفت جرين وقابل هذا وفدي جن مركزي كوه لين يين قد يجوا جروب نتكفت هذا هاي ما ملكا فرق البيت سومالي يا ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wafdigiisa waxay la wadaageen dhibaatooyinkii ka dhashay fatahadaha ka dhacay degmooyin ka tirsan maamulka koonfur galbeed soomaaliya iyo sidoo kaleeto dadaallada socde ee gurmidka markaasi dadka saameyntaay ku yeesheen fatahaadaha iyo dadka sidoo kaleeto markaasi la doonayo in la samata bixiyo ra-isul wasaare ku-xigeenka iyo madaxda hay-adaha ee wafdigan ku weelinaya ayaa markaasi waxay sheegeen in socdaalkoodu ay tahay sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka fatahadu ay saameynta markaasi guud ahaan bay ku yeesheen deegaanada maamulka koonfur galbeed soomaaliya buuqashaada ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka soomaaliya saalex axmed jaamac ayaa kusoo beegmaysa xilli qaar ka mida gobolada dalka ay ka daheen robo fatahado wata kuwaas oo geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac barakac iyo sidoo kaleeto burbur hantiyadeed deegaanada maamulka koonfur galbeed soomaaliya wuxuu ka mid yahay deegaanadaay ka da-een robabka dayrta kuwaas oo markaasi sababay daadad xoogan oo kusoo rogmaday magaalooyin iyo deegaano badan oo kamida maamulkaasi ugu horreyso magaalada caasimada kumeel gaarka a maamulkaasi ee baydhabo oo ay saameyn weyn ay ku yeesheen markaasi robabkii ka da-ay qeyba kamid gobollada dalka waxaa sidoo kaleto ka mida markaasi deegaanada saameynta weyn ay robabka daadadka ka dhashay ku yeesheen degmada bardaale iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo ka tirsan gobolka bakool isla wararka fatahaada haddaynu sii eegnana webiga shabeelle ayaa ku fatahay qaar kamid a deegaanada gobolka shabeellaha hoose kuwaas oo markaasi saameyn xooggan ay ku yeelatay waxsoo saarka beeraha webiga shabeelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay wuxu ku fatahay deegaano iyo sidoo kaleeto degmooyin ka tirsan gobolka shabeellaha hoose webigan ayaa waxauu ku fatahay deegaanada iyo degmooyinka kale ah afgooye owdhiigle janaale buula mareer iyo sidoo kaleeto golweyn oo gobolka shabeellaha hoose kawada tirsan waxaana halkaasi isaga barakacay boqollaal qoys oo u badan beeraley kuwaas oo webigu saameyn uu sidoo kaleeto uu ku yeeshay dalagyadii beeraha sawirraha laga soo qaaday deegaanada uu ku fatahay webiga shabeelle ayaa waxaa markaasi ka muuqanaya guud ahaanba burbur xoogan uu markaasi webigu u geystay baaxadda biyaha iyo sidoo kaleeto saamaynta fatahaadaha deegaanada markaasi uu saameeyey webiga ayaa markaasi la sabaynayaa sidoo kaleeta waxaa qayb ka ah kanaalada biyaha webiga u gudbiyo beeraha oo la sheegaya inay markaasi sahleen in biyaha webigu ay ku baxaan dalagyo iyo sidoo kaleeto guud ahaanba beero markaasi ka fogaa halka webiga uu maro webiga shabeella ayaa sidoo kaleeta wuxuu ku fatahay deegaano badan oo ka tirsan gobollada hiiraan shabeellaha dhexe iyo shabeellaha hoose kuwaas oo markaasi saameyn xooggan uu ka soo gaaray dadka beeralayda ah ee iyagu markaasi dalagyo kala duwan horay ugu beeray qaar ka mid a beerahooda ku yaalla deegaanada webiga shabeelle ku tersan waxaana saamaynta ka mida markaasi deegaanada sida weyn looga dareemay magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan deegaano hoos yimaado iyo sidoo kaleeto degmooyinka mahadaay salalaksi juwhar iyo sidoo kaleeto afgooyo oo ka mid a markaasi meelaha sida weyn webiga shabeele ugu fataay ugu fatahay dadka beereleyda ah ayaa waxa ay markaasi walaa xooggan ay ka muujinayaan saamayntan ka soo gaartay fatahaadan uu sameeyey webiga shabeelle isla markaana waxay sheegeen in webigu uu sidoo kaleeta fatahaadiisu ay saamayn xooggan ay ku yeelatay dalagyadii markaasi kasoo go-ayey beerihii halkaasi ay ku lahaayeen laamaha ammaanka maamulka galmudug ayaa gacanta kusoo dhigay eadeysano loo haysto dilka allaha unaxariisteen marxuum cabdulaahi cali hudey oo markaasi dhowaan lagu dilay degmada guriceel laamaha amniga maamulka galmudug iyo sidoo kaleeto maamulka degmada guriceel ayaa goob fagaaraah oo degmada furguriceela waxay kusoo bandhigeen nin ku eadeysan dilka marxuum cabdulaahi cali hudey oo ka mid ahaa ganacsatada degmada guriceel lana dhashay taliyaha booliska degmadaasi goobta fagaaraha ayaa waxaa sidoo kale ku sugnaa odayaasha dhaqanka degmada guriceel iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay qayb ka ahaa baadi goobka cabdisalaam cali axmed oo markaasi ugu dambeyn lasoo qabtay isla markaana ah eedaysanaha loo haysto dilka marxuum cabdulaahi cali hudey odayaasha dhaqanka degmada guriceel ayaa ugu mahad celiyey ciidamada ammaanka iyo maamulka degmada soo qabashada eedeysanaha isla markaana rajeeyey in cadaaladda la marsiin doono guddoomiyaha degmada guriceyl faarax cabdi macalin ayaa dhankiisa ugu baaqay bulshada ku nool degmada guriceyl iyo deegaanada hoos yimaado inay nabaday ku wada noolaadaan sidoo kaleeto dadka fidnada wadana ay hal meel uga soo wada jeestaan taliyaha ciidamada nabad sugidda galmudug faysal caanuod ayaa dhankiisa wuxu sheegay in laamaha amniga maamulka galmudug aysan ogolaan doonin in dadka si macno darro ah laysaga dilo isla markaana cid kasta oo dhibaato gageysata ay tallaabe ay ka qaadi doonaan dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa deegaanada galmudug ku batay dilalka aanooyinka qabiilka la xidhiira kuwaas oo markaasi loo geysanaya dadka ganacsatada iyo sidoo kaleeto dadka caanka ah ee ku nool gudaha deegaanadaasi dhowaan aanooyin qabiil ayaa waxay ka kala dhaceen deegaano badan oo ka tirsan maamulka galmudug kuwaas oo markaasi saameyn ku yeeshay dadka shacabka iyo guud ahaanba ganacsiga magaalooyin ay ka mid yihiin dhuusamareeb iyo guriceel kadib markii halkaasi lagu dilay ganacsato caan ka ahaa degmooyinkaasi isla markaana dabcan loo dilay arrimo la xidhiira aanooyin qabiil oo salka ku hayey dagaal maleeshiya beelood ku dhex maray deegaano hoos yimaada magaalada caasimadu wh maamulka galmudug ee dhuusamareeb hogaanka dhaqanka e c c ayaa digniyn u diray xukuumadda somalilan ooay ku eedeeyeen inay abaabulaysa dagaal xooggan uu ka dhaco markaasi deegaanada xaduudda ee wadaagaan maalmihii ugu dambeeyey dagaallo geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac isla markaana udhexeeya ciidamo kasoo kala jeeda deegaanada somalilan iyo sidoo kaleeto c c ayaa waxay ka dhaceen qaar ka mid a deegaanada xaduudda kuwaas oo markaasi walaa xooggan laga muujiyey in markaasi marka dambe ay sababi doonto in dagaalka u dhexeeya c c iyo somalilan u isku bedeli doono mid qabiil maadaama maalmihii ugu dambeeyey ciidamo markaasi malieshi beeleed ah ay kuwa c c ay kula dagaalameen deegaanada markaasi xaduuda ah garaad jaamac garaad cali oo ka tirsan golaha sare ee dhaqanka s c khaatuma ayaa sheegay in ciidamada s c ay ku fasixi doonaan in ay gudaha u galaan deegaanada somalilan garaad jaamac ayaa ugu digay xukuumadda somalilan inay joojiso abaabulka dagaal ay ka wada oog isagoo sheegay in ay markaasi wax badan ay xakamaynayaan somaalilan haddii ay mar dambe ay sheegto dhulkayga ama ay tihaahdo xad baynu soo xilaynaa annaguna waxaaynu tegaynaa guryahooda hargeysa iyo sidoo kaleeto deegaano kale waxaynu soo qaban doonnaa kuwii dhibta gaystay dhulkayga ayuu yidhi garaad jaamac garaad cali oo markaasi ka hadlayey dagaallada garaad jaamac garaad cali waxa uu sheegay inay weli ay ku jiraan halgankii lagu xoreeyey gobolka sool waxaana uu sheegay inay waajibay ku tahay inay deegaanadooda ay ka difaacaan somalilan hadalka garaadka ayaa yimid xilli abaabul dagaal laga dareemayo deegaanka lagu magacaabo buuqdharkeyn oo markaasi dhowaan ay ku dagaalameen ciidamo malieshi beeleda uo ka soo jeeday somalilan iyo sidoo kaleeto kuwa s c waxaana dagaalkaasi uu geystay khasaare gisugu jira dhimasho iyo dhaawac dadka falanqeeya arrimaha xiisada u dhexaysa a c c iyo somalilan ayaa walaac xooggan ka muujiyay dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay iyagoo markaasi dabcan sheegay in haddii xaaladdu ay sidan ku sii socotay uu dagaaladu isku beddeli doonaan mid qabaa'il maadaama hadda ay markaasi waxa dagaalamaya a qaar ka mida qayb ay ka yihiin ciidamo malieshya beelaad ah isla wararka a c c haddaynu sii eegnana mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya ayaa hoggaanka maamulkaasi ee ku meelgaarkaa waxa ay kala hadleen nabadeynta iyo sidoo kaleeto xasiloonida deegaanada s c hogaamiyaha maamulka s c khaatumae weliyaan guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kaleeto guddoonka golaha dhexe ayaa kulan waxay la qaateen wafdi uu hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare senatar cabdulaahi cali xersi isla markaan ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk soomaaliya kuwaas oo gaaray magaalada laascanood ee xarunta maamulka khaatuma kulankan ayaa waxaa sidoo kaleeto qayb ka ahaa madaxweynihii hore ee maamulka khaatuma maxamed yuusuf jaamac indasheel iyo sidoo kaleeto ganacsada cabdiwahaab maxamed yuusufa kulankan ayaa diiradda lagu saaray adkaynta iyo xoojinta arrimaha nabadgelyada iyo sidii markaasi mandaqadan loogu wada noolaan lahaa diris wanaag ayaa lagu sheegay war ka soo baxay maamulka khaatuma wafdigan ayaa bogaadiyey markaasi baaqyadii nabadda iyo maamulka s c khatuma ay ku dhawaaqeen sidoo kaleeto dhankooda waxa ay ku baaqeen in nabadda laga shaqeeya lagana baaqsado colaad iyo sidoo kaleeto dagaal daba dheeraado oo isla markaana ka dhaca deegaanadaasi ugu dambeyn hogaamiyaha ayaa ugu mahad celiyey wafdigan markaasi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare isagoona mar kale u ballanqaaday in maamulka s c khatuma uu diyaar u yahay inuu markaasi derisadiisa uu kula noodaado nabad iyo sidoo kaleeto deris wanaagga qodobadii gudaha ee warkeenna ayaa soo daawateen haatanna akhbaaraadka dibadda toddobaatan qof ayaa lagu dilay weerar ka dhacay waddanka burkina faso waxaana ka soo baxaya faahfaahino dheeraad ah kadib baaritaano la sameeyey ugu yaraan toddobaatan qof oo rayid ah oo u badnaa dad waayeel iyo sidoo kaleeta carruura ayaa lagu dilay weerar ka dhacay tuulo ku taalla waqooyiga waddanka burkina faso horaantii bishan sida bayaan uu soo saaray u ku sheegay dacwadoogaha gowadankaasi koox aan la aqoonsan ayaa weerar waxay ku qaaday tuulada lagu magacaabo sohongo oo ku taalla waqooyiga burkina faso shantii noofembar halkaas oay ku dileen markaasi dadka deegaanka ayna dab ay qabadsiiyeen hanti koox ka tirsan hay-adaha cadaaladda oo loo diray markaasi inay baaritaane ay ku sameeyaan ayaa ogaaday in ugu yaraan toddobaatan qof ay dhinteen inta badan markaasi dhibanayaasha ayaa ah carruur iyo sidoo kale toggaayeel sida bayaankan uu soo saaray uu ku sheegay dacwad oogaha gobolka waxay intaasy ku dartay inay weli markaasi aan la cayimin <imitation> tirada saxda ah ee dhaawaca iyo sidoo kaleeto dadka la laayahay ciddii ka dambaysa falkan wuxuushnimada ah ilaa iyo hadda lama garanayo baaritaanaduna waa ay socdaan ayaa lagu yiri warkan qoraalka ah ka soo baxay burkino faso ayaa ka mid ah markaasi dhowr wadan oo markaasi galbeedka afrika ah oo la dagaalamaya kacdoonka dhiigga badan uu ku daatay ee jihadoonka ah ee markaasi xidadada u seybay dalalka ay dariska yihiin ee maali sannadkii laba kun laba iyo tobankii guud ahaanna daawadayaal intaasi ayaan ku soo gabagabaynayaa wararkii ugu waaweynaa soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta yaraaweyn oo idiin kaga imaanayey magaalada muqdisho